madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixi cabdi ayaa daah furay dhismaha waddada 200 hargeysa base oo ay maalgelisay dowladda ingiriis oo qaybna ka ah waddada berbera corridor. madaxweynaha ayaa sheegay horumarka soomaaliland iyo maalgashiga uu ku xidhan yahay oo indhaha lagu hayo doorashada fudud ee nagu soo haysay 13 bisha may ee sanadkan ka qoobsoomisay soomaaliland. waxaanu xusbida soomaaliland u soo jeediyay inay ka midaysnaadaan doorashada siyaasi nabadgelyada loogu dhici lahayd. maanta soomaaliland waxay ku xiran tahay horumarkeeda iyo adduunku inuu aamino iyo horumarkeedu sida aynu u hirgelino doorashadaasi. waxaan soo jeedinayaa xisbiyadu saddex xisbiba mas-uuliyiintoodu inay ka midaysnaadaan doorashadaasi siday nabadgelyo ugu dhici lahayd. dabcan waa xisbiya tartamaya, xaq baa loo inay waxyaalaha qaarkood ka wada hadlaan. xisbiga xaakimka iyo dowladda waxaa khasab ku ah inay dhegaysato soo jeedimaha xisbiyada mucaaridka. xisbiyada mucaaridkana waxaa khasab ku ah inay u hoggaansamaan shuruucda dalka oo markay sharci taagan yahay weliba heer qaran oo laga hadlayo qof dembiga laga hadlayo qarannimada maxuu mise uu dhiman waxyeelo ku waajiba inay marka horeta qaranka hormariyaan. deetana waxaa u banaanta looltanka xisbiga talada haya ay ku dhalinayaan ay leeyihiin annaga kaga fiican ama dadkay u sheegayaan taana xaqbalay. markuu dhammaado fuudkuna wixii kasoo baxaya hoggaansanaantiisa iyo kolle khilaafwaa boojinteeda inay saddex xisbi ka midaysanaadaan horena waa uga ballanay. waanu ka qoranay sharciyo badan, waanan ku aaminsanahay odayaasha labada oday guddoomiyaasha oo waaya arag u ah doorashooyinka soomaaliland iyo hawlaheedii inay hawshaa gacan iska qabanayaan. tartamayaasha iyagana intaa lagu soo jeedinaya inay yareeyaan xanafta dadka wax dooranaya iyo kuwa ololaha wadana saas oo kale dhallinyaro mid walba waxaynu u soconaa waa horumarka soomaaliland. waxaynu ka fikri doonaa oo wadaagayaasha siyaasaddu iyo aqoonyaha laga tashan doonaa inaynu qabsan karno doorasho wakhtigeeda ku dhacda, dhaqaalaheeda la sii sameeyo, dhaqaalaheedu inaga nagu filan yahay, sharciyadeeda iyo xanafyadeeda aynu ka dhammaystirno. guushina waxay ku jirtaan hore ku malaynaa innaga oo ku heshiina mar walba talada iyo hoggaanka sidaan ugu ballanay. hadday waqtiga dhaqoto lagu bedelayo, sidaa loo codaynayo, sidaa looga heshiinayo, waayo soomaalida waxay tidhaahdaa ciddu waxay cabtaa markay celiyadu heshiiso. dadka siyaasadda wada xisbiyada aqoonyahanka culimada ee maxaan kula suldaanada iyo xarqada ka soo gala waa celiyadii. marka hadday garan waayaan si madaxooda loo doorto isu bedelo ama ay qas geliyaan waynu jahawareynaynaa. dad badanoo jahawareynay oo dariskeenaana waynu arkaynaa dhibaatada ka haysata. marka maanta messagekeyga waxa weeye farintaan dirayaa anoo ka faa'idaysanaya xafladan in aynu ku talagalo inaynu doorasho dhib yar nabada waqtigeeda ku dhacda mustaqbalka da-deena soo socotana u dhigno si dalkeenu u hore ugu maro. tan maantana qof waliba uu qofka la dulqaato. hageysta kale waxaa madaxweynuhu ka hadlay xirista musharaxiinta mucaaridka. waxaanu madaxweynuhu sheegay musharaxiinta ugu horreysay ee la xidhay ka tirsanaayeen xisbiga kulmiye. waxaanu sheegay ciddii musharaxiin ahay fandebiil lagu xidhay la xidhayo, ciddii lagu waayay musharaxnimadooda iyo ururahooda ee doorashooyinkooda ay sii wadan doonaan. maalmo dhoweyto xisbiyada mucaaridka aad bay ugu qariiro waxa lay mara dad tartamay waa la xidhxidhay mucaaridiinta loo jeedaa xisbiga kulmiya wuxuu doonaya iska reebo dadka in tartamaya dadkii la xidhay saddexdii ugu horreeyay la xidhay kulmiya ahaa laba min xarig baa loo jaray sanada kuwa iminka taagana mucaaridka maxaafiska ugu horreeyay qofka waxaa lagu soo eedeynayaa criminal forgery sharcigu ubay ka sheegay xafiisku waraaqiyi sii xaday jaamacada aan ahayn buu la yimid kii la qabto waa nasiibkii kii la helo la odhan maayo hebelba u baxay muxuu hebelo nabad galay hebel hadduu nabad galay lama qabanin lama helin haddii la helo waa la qaba doona laakiin sharci jabay la dhaafi maayo. mid waxaaba lagu eedeynayaa inuu dalaal cadowa soomaaliland gacanta leeyahay haddii la hubiyo maxkamadaa degdeg loo geyn waa dan baynu wada arkayna haddii la waayo halkiisi buu kasii wadan looma diiday doorashadiisi laakiin waxaa la hubinayaa shuruudihii doorashada saxmihi haddii la maagay maxkamadda cadday. xaq buu u leeyahay xisbiga mucaaradka qofkuba inuu sharciga isu taago oo wixii qalada ka doodo oo maxkamadda la soo hortago sharciyadeena waynanu aaminaa.